بسم الله الرحمن الرحيم سودة واد أصحابي كسودة واد example 4.18 page 72 بوغ حسابتا فسك الله بيتمنات وصلاني وحو ليا construct وحاد لستا stem and leaf plot table كليرا stem and leaf plot ونوع كميدة table لدى لغو ندامي حوكت statistics by using أدو استعمالي سي glasses هل كان قران 0 إلى 4 وهل group 5 إلى 9 وغروب كليتا لكن حوكتي أو ده مركة وري xogta lagu sii waatana ila 22 ka number weeyaan numberada marka hore way isku dhex yaacsan yihiin sida marka waxaan u nidaaminayaa from smallest to largest halka ugu yar baan ka bilaabay halka ugu weyn ayaa u dambeeyeen okay like this marka group iskaas waxay ku sheegayaan sida isku xiri leed xogtan 0 ila 4 ay isku xiriisa waa hal group intaas 0 ila 4 waa intaas weeyaan marka inta marka stem and leaf kooda qoraayo stem and leaf waa hal gudlayaal soo maana maradan hal gudlayaalka marka bilowgooda erga stem macnihiisu waa bilowga leaf isna waa wax bilowgaas ku xiga marka kuwan bilowgooda wuxuu noqonayaa maadaama hal gudlay yihiin 0 sababtoo 1 ka waxaa loo qori karaa 01 2 waxaa loo qori karaa 02 oo 0 da horeeyso 3 waxaa loo qori karaa 03 0 hadii left 0 do point oo soo dhaxeyn number ka value waxa ma ka bedelayso marka 4 waxaa loo qori karaa 04 marka kuwan bilowgooda wuxuu noqon doonaa just 1 marka haddaan abuurayaa table ka stem and leaf plot erga halkan stem halkan ugu qor leaf na halkan ugu qor waa hagaag idib underline to create the table so the thing is marka group ka ugu reeya stem kiis ama bilowgiisa maadaama number hal gudlayaal yihiin bilowgiisa waa just 0 stem ki waa 0 0 ma 0 waxa naqay 0 0 0 1 0 2 0 3 0 3 0 4 marka 0 mar waxa koo waxa ku xusay 0 da xawa ka sii ko mar waxa ku xusay 1 mar waxa ku xusanay 2 mar waxa ku xusanay 3 marka waxa ku xusay anada 3 marka u dambeysana 4 gruubka koobaad sidaan u nidaamiyo weeyaan dabcan nambaradan dambe leafs kala sigsiig xoogaa isbeesal u dhexeysay si aan hal nambar in isku yin aan loo moodin way gruubka xiga markaad kor fiiriso wuxuu ku leeyahay 5 ilaa 9 waa hal group 5 ilaa 9 waa 5 ilaa 9 marka nambar nidaam saad fiiriso intaas bay noqonayaan intaas aad soo gelis gruubkan laakiin gruubka marka stem and leaf kiisa dhisayay bilowgiisa maxuu noqonayaa dabcan oo nambar ay hal gudlayaal waa ayaguna less than 10 hal gudlayaal waa marka stem code wali to waa 0 waxaan arki karaa 05 06 07 07 08 08 09 09 marka stem code ama bilow code waa 0 iyagana marka stem ki aanu qorayaa oo bilowgiisi oo 0 ah marka 0 dhan waxa ku xisaa 5 inaga 05 kan ku qos qor 06 group kaas fiiri 07 7 kala leaf iska kuwaadan qoray waa leaf iska 8 oo 08 9 alright waa gruubka labaad sidaan u nidaamiyay marka aad haddana fiiriso qaybta kore 10 ilaa 14 waa gruub kale 10 ilaa 14 waxaa soo galay tirooyinkaas inta haddaan boxka kugu geliyay marka bilowgooda kuwan waxaa weeyaan laba gudlayaal weeye maadaama ay laba gudlayaal yihiin bilowgooda hal waa 10 something waa ino laag halkii mar waxaa ku xiga hal mar kale hal kala ku xiga 2 baa halkii ku xigta 3 baa ku xigta 4 4 4 marka stem ko ama bilowgu dabcan gruubkan waa hal stem kiis waaya marka halka maxaa ku xigsanaya hal baa ku xiga mar kale hal kala ku xiga 2 baa ku xigta another time 3 baa ku xigta aye mar 4 ku xigta another 4 ku xigta intaas waa gruubkan nidaamintiisu gruubka da kor fiiris gruub kale 15 ilaa 19 lagu yiri 15 ilaa 19 nambaradaana soo gala inta dabaq isku galiyay marka wilito bilowga ayaa kuwan ayana waa hal 10 something soo ma stem code ama bilowgoodu waa hal marka halkii baan qorayaa waaya halkii waa marka halkii mar waxaa ku xigsanaya 5 sida 15 kaas mar waxaa ku xiga 7 mar waxaa ku xiga intaas ay ku eegta gruubkaasna ku eegaya gruubka u dambeeya waxaa yahay 20 to 24 waa hal gruub ayagana inta laba nambar u dambeeya soo gelis waaya marka bilowgooda muxuu noqonayaa gruubkan bilowgu wuxuu noqonayaa 2 stem ka waa 2 leaf isku waa 0 iyo 2 wixii 2 da ku xiga marka stem 2 2 da marka 0 mar waxaa ku xiga 2
intaas waaye tableka dhisaysid buugga xawaa isku dhex yaacsanyiin marka groubiska kore macno kale kuu samey maayo waxay kuu sheegayaan xogta aad nidaamsatay sidaa isku xirxiri lahayd unbay kuu sheegayaan groubiskaas ama glasiskaas aada u maadsantiin asxaabwaadin salaamayaa meel walbo joogtaan nasiib wacan daawa